xisbiyada wadaniga kulmiye ayaa jawaab kala duwan ka bixiyay todobaadnimada xalay ka qabsoontay hotel guulada magaalada Hargeysa taas oo qabtay musharaxiinta saddexda xisbi qaran waxaana goor intii telefishinka Star la hadlay galiha dhanka saxafada musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani Mr. Madneer Ahmed Ciigal oo xisbiga kulmiye wasaaradda waxbarashada ku eedeeyay in arintan ka dambeeyeen isagoo tilmaamay in aan marnaba lagu soo wargelin xisbigooda daasi sidoo kale aan ahayn mid dhexdhexaad ah isagoo ka hadlayna wuxuu yiri dood di xalay tole lagu sheegay dood murashaxa ka hadlay laakiin waxaan u ka tilmaami karaa waxa ay runtii cadeyn u tahay dimuqraatina u tahay siyaasadii aynu arkayna waayihii ugu dambeeyay ee uu ku caangarowey nayu kulmiye iyo saraakiishiisa ugu sareysa haddii ay tahay waxaynu wada ogeyn gudoomiyenimadii xisbiga kulmiye iyo hanaankii loo maray iyo sidii runtii himsaha iyo humaaga iyo madowga ahaydi ee lagu hanaan mariyay iyo murashaxnimadii xisbigaasi November 10kii 2015kii dhacday ee iyadana humaaga iyo himsaha runtii lagu anqalay tiibay tana la mid tahay waxa caddaana madaxda xisbiga kulmiye siyaasad furan oo caddaana oo duhur iyo dharaar iyo shamsi joogta ma soo bandhigi karaan kumana tartami karaan doodii xalay tole lagu sheegayay dood ma ahayn dood cidda qabanqaabisa waa la yaqaana murashaxa ka hadlay anuu kaaliyaha murashaxa xisbiga wadani baan ahay anaa u qaabilsan wax laala wixii saxaafada iyo dowduhu gelayaba xafiiskayga ma iman cid keentay casumadi ma jirin murashaxu wuu cadeeyey cid la soo hadashay ma jirin waxa iyaduna iyaab lahayd wasaaradda waxbarashada ama agaasiba waaxid ha ahaado tacliinta sare ama laamaheeda kalaba ahaaday wasaaradda dood annaga nooma qaban karto xisbiyadan uma qaban karto dooda institution la yaqaano iyo dad professional oo la yaqaana qabta oo dhexdhexaadnimadooda iyo hanaankii u daadinayaan iyo goortii soo ogeysinayaan iyo time-ka la siinayo iyo waxaasoo dhan runtii ay wax daafuran oo dharaar oo cad ay tahay laakiin dood la isbarkinayo wasaaradda waxbarasho iyo laba odayo ka mid ahaa odayaashii madasha oo runtii dad maxamed xaashin aan ogeyn baynu maalmahay ugu dambeeyay muuse uga ololeynayay hudheelada magaalada dad kala raaca cabdisalaan yaasiinna waxaan jirinba uu sheego marka madashu waxay ahayd meel kulmiye ka batarinayay sidaad idinkuba arkaysaan ee dee uu sheegay Faysal Cali Waraabo tigi ardaydii jaamacadaha oo lagu sheegay oo aanay jaamacaddii Nugaal joogin oo jaamacaddii Sanaag joogin oo Tiibarca joogin oo Tiiboorama joogin oo waxaan leeyahay war jaamacadaha iyo waxbarashadaha siyaasadeedna jaamacadaha iyo waxbarashadaha inaga siyaasadeedna jaamacadaha iyo waxbarashadu siyaasad ma galaan ama wasaaradda waxbarashada siyaasadeyso ama nayu kulmiye ha siyaasadeeyo siyaasad ma galaan ardayda jaamacadaha iyo waxbarashadu marka waxaan leeyahay yaa la siyaasadeen madasha xalay toolana runtii dee beentu luqray leedahay oo lugteeda waa lukanay oo marka la qabtana way dhacdaa baraha bulshada aad ku arkayseen ma jarhabaabin fara badan oo xisbiga kulmiye uu sameynayay laakiin murashax markiiba waa kii ka hadlay oo ummadda Soomaaliland u cadeeyay Mr. Madneer Ahmed Ciigal wuxuu tilmaamay in markasta xisbiga wadani uu diyaar u yahay doodaha waxaanu yidhi shacabka Soomaaliland maanta isbeddel buu ooman yahay min galbeed ilaa bari waa la wadoog yahay ninkii dood doonayna anaa hore u shaaciyey burcaan ka sheegay saxaafadda kula hadlay haddaan sheegayna murashaxu xalay buu sheegay dood murashaxa xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waa u diyaar fagaaro la garanayo iyo madxaf gaara iyo platform saxa ayuu diyaar ugu yahay inuu ku doodo bal ninka ka jawaabi karaya Muuse Biix Cabdi maalinta ha soo kaxayso saraakiishiisu ha yimaado dhanka kale afhayeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye Mr. Xasan Gaafaadhe ayaa xisbigiisa ka difaacay eedaha uga yimid xisbiga wadani ee la xidhiidha inay iyagu la kulahaayeen qabanqaabada wadani waxaanu yidhi waa nasiib darro eedaasuna aad hawsan oo aan meesheedii lahayn weeyaan annagu maanaan soo qabanqaabin madasha wadatashiga ayaa soo qabanqaabisay iyagaana hagayay golaha iyo goobtana way fadhiyeen waanay ka sheegeen inay iyagu ay soo qabanqaabiyeen xisbiga kulmiye wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee la wargeliyo markii ay guddoomiyaha u imanayeenna guddoomiyaha waxay u sheegeen in labadii xisbiga kaleba ay aqbaleen sidaa darteed ayuu guddoomiyuhuna ku qaatay guddoomiyaha xisbiga kulmiyeena ku qaatay inuu isaguna uu aqbalo oo dooda ka qayb galo waxaan uun ogaanay markii meesha la fadhiistay inuu xisbiga wadani uu maqan yahay muddona la sugayey
markii ay iman waayeen ay noqotay in doodii la sii wado oo ay halkeedii ka socoto marka waxaanu anagu lahayn maaha idaanu gacan la saaray wax tan loo tumi kara waxay soo qaban qaabisayna maaha niman waaweyn oo odayaal ah oo la yaqaan oo maxamed xaashi cilmi oo golaha fadhiyay professor abd salaam oo daadihinayay isagu iyo xubno kale oo madasha ka mid ah oo iyana golaha fadhiyay ayaa casuumadda sameeyey soo jeediyey inay maxaa ku raahdaa saddexda guddoomiye ay doodan ay aqbalaan oo ka qayb galaan su-aalahan ay waxaa weydiinayay madasha ayaa weydiinaysay ma garanaya anigu markaa cidda ay leeyihiin ay ku nisbeynayaan in kulmiye ay ka tirsan yihiin oo ay maxaa ku raahdaa ay keeneen doodtan ay soo qaban qaabisay waxaana kusoo casuumay shalay maahaane darhaato subaxnimadii oo ay ahayd inay xafladu dhacdo habeenkii ka horreeyey ayaa loo yimi guddoomiye maya subaxnimadii baa loo yimi waxay ahayd markaa inay subaxnimada dhacdo way baaqatay habeennimadii xalayto ayaa dabadeedna dib loogu dhigay ilaa intaana waddani lagama warhaynin inaanay ka imanaynin mar walba waxay ahayd in saddexda guddoomiyeba ay kasoo qaybgelayn. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.